ribadu waa zinzana oo macnaheedu waa maxay waa sal waa xabsi wey xabsi lagu gelinaya hadda waxaa laga ninka inaydan dareemi karin meelaha hadda inagu aanu joogno yurub ay soomaalidu ku badan yihiin iyo ameerika meelahaas oo kale qofka waxaa la leeyahay ribo qaado sanka lagaa soo gelinaya dowladda iyo communityga meesha waa lagu barshagaraynaya guri qaado 10 ciyaalaad leedahay 7 ciyaalaad leedahay you can't survive ma noolaan kartid qaado guri okay intan ciyaala barafka see u marinaysaa gaari ku darso ciyaalka way koran scholarship ma helaysid ma aragtay ka bixi jaamacadda nin waxa kuu soo baxay marka guri qaatay oo gaari qaatay oo allah musta'an ciyaalkii haddana iskuulka intuu wada geeyay qaatay deynka meesha ku qoran deyn weli ka bixi kara maaha maxaa dhacaysa marka shaqaalaha tahay marka shaqaalaha markaa tahay shaqadii wax kasta haddii lagu faro lagu yiraahdo ma tukan kartid duhur waa inaad aqbashaa habeendan waxaa jira shir khamra lagu cabay waa inaad soo fariisataa haddaad iswaashid oo aad dhahday maya aniga muslimaanahay seen meesha u fariisanaya salaadeedan tukanaya masaas baaha of shaqada waa lagaa fulo shaqada marka lagaa fanisha maxaad ku khasban tahay gurigii inaad xaraashid oo gaarigii xaraashid inaad xoolahaysa tahay wixii inaad xaraashid qofka marka xoriyad ma leh waxaa tahay nin la haysta ah oo slavery system addoomaysi istirqaaq baad ku jirtaa waa sababta keenta maanta soomaalida inay 99% ay ku xoriyad badan yihiin dadka kale maxaa soomaalida badanaa kuma degdegta ribada kuma degdegto saa darteed ninka soomaaliga ma tukan karti waan tukanaya war ma tukan karti waa tukanaya waa baxaysaa waan baxaya hor u baxaya wax ka baxa tagsigiisu fuulaya waa soo tuurtuuranaya iska roga weeyo xaggaasa reerka u jira masar iyo khalaas waa ka baxa laakiin dadka kale community kale waa la haystayaal wey wax kale maaha ribadaas ayaa lagu haystaa ilaan adiga waxaad ku khasban tahay waxaad u baahan tahay bil walba waxaa lagaa rabaa inaad bixisid $1,500 oo gaarigii iyo gurigii inaad bixisaa lagaa rabaa haddii shaqadaad weysidna khalaas alaabtii waad gadaysaa waad bicinaysaa si ee taani u dhicin taasaani u dhicin waa inaad wax walba yeeshaa yes man inaad noqotid kan samee yes xaaraamtan yes waxaan samee yes wax walba inaad yes dhahdaa maxay waa lagu haystaa marka qofka ma ogo ribada inaad xagga iskaga fogeysa xoriyadaad inay tahay freedom haddaad rabtid xoriyad inaad socon kartid safri kartid meeshaad doonta aadi kartid diintaada xor u noqon kartid waxaan maya aad dhihi kartid kan jooji haddii lagu yidhahdo maya diinteyda anigu waan ictisaas baan ku leeyahay aad dhihi kartid waxay ku xiran tahay ribada inaad ka fogaatid wey laakiin haddaad leedahay ee wax oo dhan waan qaadanaya adaa isdhiibay in lagu yeeshan adaa ogolaada wey